الله يرحمه ذا البنا الله يرحمه رد هلا سيجينا مش راح بيجي بيها وحميلها بينتها اللي قصوا <applause> ما تجيها <applause> هل كان وقبناه ورك الدا وضيال وحد كزور واتان ورك وجدا بيه سما لاني عالم كاقد وبضع دوركنا وكده وندو وحاكم مذاح اللي بان محمد أبيب وطوس وجب يري قل الله الدور شذا مذاح وين بيحى وجانك حزب جو الدنيا وجانك يسقول تجي عبد الرحمن عر تاجن يجوش حزب جو كل مية ورك وجدا بيه وديار جروب الدا وضيال این کوب لونه حلبان محمد ابیب آها حلبان معارضه اسلام ارکان سو و نگس و رجیه حکومت دم دخوین بیحی ای آها تم حکومت بیره الله دارش دم دخوین بیحی که دیب مرکو دوان حبس جلی حبس جن لگس و دایی که دیب نوح و جادی این حسب و کتر سنای و دری و هنع دایی این قرشها حکومت دا یکلمی اکو بیرای از بدال کن ayaa yimid muddo kooban markuuu xabsiga bannaanka joogay wuxuuna si toosa so u qaatay inuu ku biiro ololaha doorashada madaxweyne biici hadallo uu jeediyey iyo sidaasoo kale kulamo uula qaatay beesha uu kasoo jeedo ayuu ku caddeeyey go-aankiisa iyo siday kaga go-an tahay inuu ku biiro islamarkaan uga shaqeeyo danaha doorashada somalilan iyo sidaas oo kale in shacabka somalilan uu ku garabsiiyo dowlad dhiskooda محمد أبيب إنك سوى معارضها إسلام مركان وقت الدار وققاتي معارضة ده يكهر ماشاء مدحوين بيخي حدنا وحلو قد الماما داتك يكوين تاي سو مالي لاني دور مرء لحري حري داتك غاركوذ وحيشيا قير إنه بصورة قلتاي إنه هل إسلام مركان وكبيرو نظامك مقدشة إسلام مركان كرسي حلدبان بلس دور قف ورماس كاد شيء أي شيء جين وقرشة سديدة سدوا كلا يسقون لها اللي تلفش ندى محل جاي سومالن هري وش جاي إن كججو انتهاي هاي ودودست يتهجر هذا دولة سومالن وحش جاي إن الله بلن قاد يكرسي مقد شيء على بلس وحش جاي إنه سكاس وجو أديك كرندت كيسة إنه كقص بيعه إنه جرب ساقدت كيسة وشقيه وحش جاي إنه سومالن ككري كو ku barbaaray wax ku bartay maantana u shaqeeyo kursi xildhibaannimo islamarkaana aanu doonayn cid markaasi arrimahaasi ka hor imaanaysa ninkan ayaa haatan si toosa wuxuu u maray dhanka xisbiga kulmiye waxaana dadka ka hadlaya ay kuu sheegayaan inuu wax ku biirin karo islamarkaana haddii uu taageero ay noqon doonto inuu qayb ka noqdo isbeddel kale oo siyaasiya taasina waxay u tahay inuu xisbigu qayb ka qaadan karo dadaalada socdaa waxaana si weyn loo sheegayaa intaasi ay tahay isbeddel saxa waxayna u tahay in qorshahaasi uu ka qayb qaato dadaallaba taasina qayb buuxda ayay ka qaadan kartaa siyaasadda gudaha waxayna bixin kartaa xasilooni waarta waxaana si weyn laysugu raacay dadaalkaasi inuu somalilan sii karo isbedel siyaasadeed ayna tahay in dhinacyadu qaataan go-aanka keliya ee sida dhabta u saameyn kara hanaanka siyaasadeed waxaa la aaminsan yahay ku biiristiisa inay xoojin karto isbeddel siyaasadeed isla markaana dhinacyada ay siin karto fursad deg dega sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaasi ay qayb ka qaadan karto dadaallo siyaasadeed iyo abuurista waddo walbo xal u noqon karta shacabka jamhuuriyadda somalilan wuxuu caddeeyey doorkiisu inuu yahay taageerada dowladdhiska iyo xaqiijinta waddo walboo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku gaari karaan natiijo wanaagsan oo dhanka siyaasadda amniga waxwadaqabsiga iyo hagaajinta taasina dhinacyadoo dhan waxay u tahay fursad gaara sidaasoo kale waxay tani taageeri doontaa isbeddel siyaasadeed

bulshaduna ay la timaado taageero weyn oo dhanka amnigai siyaasada la xidhiirta si kor loogu qaado dadaalada siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidan taasina waxay keeni kartaa qorshaha ugu horreeya ee dadaalka waxayna ka dhignaa doontaa guul siyaasadeed iyadoo isbeddelkaasi uu la gaaro uo guul degdega siin karo dhinacyadoo dhan sidaas oo kalena inay tahay qorshahaas si adag in loo xaqiijiyo dadaaladaasna ay u muujiyaan guula waxkuola in dadaalka halkaasi leeg maxamed abiib uu geliyo dawladda somalilan isla markaana xisbiga kulmiya uu kusoo biiro waxay ka dhigan tahay guul xisbi siyaasadeedku uu gaaray isla markaana dhinacyada u xaqiijin karaa in dadaalkaasi uu yahay mid kama dambaysa dhinacyadan kaga dhigan fursad gaara tanina qayb buuxda ayay ka qaadan kartaa siyaasada gudaha iyo xasiloonideeda waxayna si weyn u soo jeedin kartaa nabadgelyo iyo tilaabka soo saxa bulshada qaybeheeda kala duwanna waxay u muujin doontaa waddo si adag u saameyn karta inacyadoo dhan ammaanka ka qayb qaadan karta gaarsii karta halka ay doonayso shacabka somalilan oo ah in dowlad dhisku uu gaaro meel sarreysa isla markaana taasi ay ka qayb qaadato in la yareeyo caqabadahoo dhan maxamed abiib inuu kusoo biro xisbigan waxay sidoo kale sii kartaa tallaab deg dega oo somalilan ay ku horumariso awoodeeda siyaasadeed amni iyo in codka isku dhinac loo jeediyo isla markaana bulshada mar habaabinteeda markaasi laga dheeraado hogaanka xisbiga waddani maanta gacanta ayay iskula tageen waxaana ta lagu kala tegay xarunta xisbiga taasoo si ku-meel gaara loo xiray dhanka kale gudiga anshaxa doorashooyinka somalilan ayaa ku dhawaaqay in la joojiyo dhammaan dhaqdhaqaqyada siyaasadeed ee xisbiga waddani markii uu caddeeyey inay si weyn ugu fashilmeen inay gaaraan hanaan doorasho oo loo dhan yahay wuxuu sidoo kale caddeeyey dadaalkaasi inuu yahay midda keliya ee laga maarmaankaasi buuxdan ay tahay dhinacyadu inay u qaataan gaankooda ulana yimaadaan aragti siyaasadeed oo xasiloonida ka qayb qaadan karta taas ayaana siin karta dhinacyadoo dhan hanaan amni siyaasad loo dhan yahay wada shaqayn iyo in la gaaro waddada keliya ee doorka siyaasadeed siin karta si ay u noqoto guul la wada sugay waddamadoo dhanna hannaankaasi buuxda in kastoo ay u taageersan yihiin haddana waxay caddeeyeen inay tahay qodob muhiimah gaaristuna ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan sidii looga wada shaqayn lahaa dadaalkaas de somalilanna ay u gaari lahayd guul siyaasadeed taas uu isfaham amni iyo yaraynta caqabadahaba qayb ka qaadan karta in qodobadaasi lala yimaadana si buuxda ayey u taageeri doontaa nabadgelyada ammaanka waxbadaqabsiga iyo in la yareeyo fursadahaas taas ayaana qaybka ah da dadaalladii ugu dambeeyey si qodobadaasi loo abuuro somalilan ay u gaarto heer isku filaansho o dowladisa waxay sidaas oo kale xisbigani ay ku qasban yihiin in meesha laga saaro xitaa dadka qaarkood ayaa ka hadlaya in xisbiga waddani uu isaga hari karo tartanka doorashooyinka in halkaasi xisbigu gaaro waxay ka dhignaa doontaa in awood badan ay sii doonto xisbiga talada ah ee kulmiye inuu awoodiisa ballaariyo islamarkaan uu ka qayb galo tartano adag taasoo somaliland sii kartaa guul taariikhiya oo dhanka siyaasadda waxay sidoo kale ka dhignaa doontaa tallaab la wada sugaya oo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si buuxda u sugayaan waxayna dhinacyada kaga dhignaa doontaa fursad saxa siyaasadaasina waxay qaadan doontaa guul dhaba waxayna somalilan sii kartaa dadaal ka mid a kuwa ugu horreeya kaasina natiijada iyo qorsheheeda ayuu ka qayb qaadan karaa iyadoo xasiloonnidu ay tahay midda keliya ee ka midka go'aanada siyaasadeed iyo fahm oo la abuuro taasi qayb weyn ayey ka qaadan doontaa guulaha saxda waxayna somalilan siii kartaa aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay waxaana aragtidaasi qaybkaa in la abuuro xasilooni deg dega iyo in la gaaro dadaalkama dambaysa natiijo cad ayay u tahay dhinacyadoo dhan iyadoo somalilan ay rajaynayso inay soo af jarto caqabadaha isla markaana abuurto somalilan barwaaqa loo dhan yahay bulshaduna ay ka qayb qaadato codaynta guud taas ayaa siyasadda somalilan sii kartaa dhaxal wanaagsan oo dhanka amniga iyo doorashooyinka iyadoo dhammaan qodobadaas jiraan cabdiraxmaan ciro quus ayuu taagan yahay wuxuuna sheegay sida uu u sheegay xubno katirsan jufadiisa hoos iyo mas-uuliyiinta aadka ugu dhow dhanka siyaasadda in xisbigiisa uu ku jiro fashil doorasho sidaasoo kale uu gaaray meelaanu hore u gaarin oo dhanka ammaanka iyo fashilkaba ay qayb ka tahay wuxuu sidoo kale caddeeyey xisbigiisa in looga guulaysan karo doorashooyinka soo aadan uu sheegay in somalilan aysan kaalin weyn ku lahayn hanaanka doorashada wuxuu caddeeyey sidaasoo kale in caqabado badan u wajahay isla markaana lagu qasba yahay in laga wada qayb qaato dadaaladaas taas ayaana si weyn u sii kara dhinacyadoo dhan fursad gaara waxaana abuuri kartaa amni iyo kala dambayn taasina qayb ayay ka qaadan doontaa si saxa in loo gaaro dadaalka siyaasadeed ammaanka wada shaqaynta iyo in la abuuro fursad kastoo somalilan ay ku heli karto dadaal wax kuhowlah siyaasiyiintuna waxay ka qayb qaadan karaan natiijadaas iyadoo si weyn loo wada sugayo guul siyaasadeed in la gaaro مانت لابوين كاس وحي مانا حل حساسية دانك كلا حزب كل مياه يالسوا بحي أود ديريا وحنو inuu horumar ka gaaray dhanka doorashooyinkii ammaanka dadkuna waxay kuu sheegayaan arimahaas inay taageero buuxda siin karaan xisbiga iyo halkauu hiigsanayo iyo qorsho dhaba oo dhanka siyaasada la xiriirta taasoo guul weyn usoo royin karta axsaabta siyaasada isla markaana ka dhigan fursad la wada sugayay bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidaasoo kale kuu cadaynaya somalilan ay ku socoto heer saro oo dhanka doorashooyinkae amniga islamarkaana xisbiga kulmiya uu guula ka gaaray doorashooyinkii sidoo kale xisbiga uu guul muuqataa dhanka siyaasada ee ammaankaba ka sameeyeytaasinaw banaanka keentay awoodda xisbiga talada haya waxaana dadka ka faalloonay arrimaha siyaasada ay kuu sheegayaan somaalilan guusheedu inay tahay mid aan la hor istaagi karin islamarkaana hoos u dhigtay caqabadihii iyo dhibaatooyinkii la xiriiray iyadoo taasi guul siyaasadeed siin karta dhinacyadoo dhan ammaankana qayb iy ka tahay si guushaasi loo gaaro guud ahaan daawaday alintaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha horarka tan intaa mar kale kulmeyn waxkakatignaan sida ay nabadgeliyo waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal